taariikhda boqortooyada boqortooyadan loo calaamadsaarayo islaan ciise islaan maxamed waxay soo martay 7 boqor oo hore kuwaas oo kala ah islaan maxamed samatar islaan muuse islaan maxamed islaan ciise islaan muuse islaan maxamed islaan ciise islaan maxamuud islaan maxamed islaan muuse islaan maxamuud islaan maxamed islaan muuse islaankii ugu horeeyay oo ahaa islaan maxamed samatar waxaa lagu calaamadsaaray kunsoor oo magaalada eelka xigta xagga koonfur galbeed saddexdii isim ee ku xigay waxaa lagu calaamadsaaray hormasoor oo iyaduna aan ka fogeyn kunsoor halka islaan muuse islaan maxamuud lagu calaamadsaaray kalcaad oo ah aagga dhuudo islaan maxamed islaan muuse oo ah islaankii ugu taariikhda dheeraa waxaa lagu calaamadsaaray gabac oo eelka xigta dhankana jirta 62 kilomitir islaan maxamed wuxuu xilka boqortooyada hayay 62 sano waxaana loo calaamadsaaray ama la calaamadsaaray 1942 isagoo 22 jir ah waxaana aabihiis geeriyooday isagoo oo 3 jir ah wuxuuna magaalada garowe ku geeriyooday 18 bisha 2aad 2005 maalin jimco ah oo taariikhda hijriyada ku aadanayd 9 muxarim 1426 waxaana lagu aasay beer ku taalla dhanka waqooyi bari ee magaalada garowe islaan maxamed waxaa lagu yiqin go'aan aday iyo geesinimo guddoomadii ugu horreeyay oo riday isagoo yar waxaa ka mid ahaa in ninkii ku dhinta dhaanto ciyaar dhaqameed aanu diyo iyo qisaas midna lahayn waxaa kale oo ka mid ahaa go'aamadii xusuusta lahaa in ninkii guddoonkiisa ka dhiga adeega uu ka gowraco ratiga gurgur wuxuu kale oo islaamku dhaqan u lahaa xalinta khilaafyada beelaha dhexdooda iyo ilaalinta danaha guud ee deegaanka islaan maxamed wuxuu ahaa nin ay aad u xushmeeyaan hogaamiyaasha dhaqanka kuwa siyaasadeed iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan islaan maxamed waxa uu ahaa nin geesi ah cadaalad iyo dhexdhexaadnimona lagu tilmaamo wuxuuna aad u dhiqi jiray xoolaha miyiga gaar ahaana looda uu aad u jeclaa islaan maxamed intii uu xilka boqortooyada hayay wuxuu la soo shaqeeyey gumaysigii ingiriiska talyaaniga iyo dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray wuxuuna guddoominayay shirkii lagu dhisay dowlad goboleedka puntland 1998-dii wuxuu kaloo ka qayb galay shirar badan oo dib u heshiisiineed oo ka dhacay jabuuti kenya muqdisho iyo meelo kale oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba leh boqoradii kala duwanaa ee boqortooyada iska bedelay waxay xiriir la lahaayeen hogaamiyaashii dhaqameed ee gobollada soomaaliya oo dhan islaan ciise islaan maxamed wuxuu dhashay 1965-tii wuxuuna ku dhashay magaalada eyl wuxuu qur-aanka kariimka ah ku bartay miyiga wuxuuna dugsiga hoose ka bilaabay tuulada xasbahale islaan ciise wuxuu leeyahay hal xaas wuxuuna dhalay 5 wiil iyo 1 gabar wuxuu la dhashay 5 wiil iyo 14 gabdhood wuxuu leeyahay waayo aragnimo xagga dhaqanka iyo aqoonta aasaasiga wuxuuna ka soo qayb gali jiray garta iyo xalinta khilaafaadyada meesha uu islaan maxamed islaan muuse allahu naxariistay ka maqan yahay salaam calayku dadweyneheena siman salaam calayku geeshkeena salabka sida salaam calayku isimada salaanta mudan salaam calayku madaxweynayaasha sare salaam calayku soomaaliyo dhane salaam calayku soomaaliyo dhane hadday 5 qaaradood qayb ka soo galeen hadday 5 qaaradood qayb ka soo galeen tan iyo qaabiil haddaan qoysna ka maqnayn haddaan qaban qaabadaadii quf moodi jirin hadday xafladaada quruxdeedu qaali tahay u ciidamada qalabka sida qaab u hoganayaan qur-aankiiyo diinta ardadii qareen u tahay dadkii suugaanta lagu qaybshay qarax tireen qaraanina tahay miyaa laygu qabanayaa.